gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran madaxweynihii hore mudane sheekh shariif sheekh axmed ayaa gudoomiyey shir qaab fogaan arag ah video conference ku yeesheen madaxda madasha oo ka arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan xanuunka coronavirus iyo daadadka waxyeelada ba aan gaarsiiyey shacabka magaalada qardhe ee gobolka bari. Mas-uuliyiintan shirka qaybta ka ahaa ayaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud, xildhibaan cabduqaadir cusubley, xildhibaan suleymaan, xildhibaan fiqi, doctor shirwac, maxamed siriin, doctor caaisha kablow, maxamed madoobe nuuno iyo shariif xasan sheekh aadan. Shirkan ayaa intii uu socday waxay madaxdan diradda ku saarayeen sidii gargaar bini'aadnimo loo gaarsiin lahaa shacabka magaalada qardhe ee gobol karkaar oo saameyn baan u geystay roob xalay ka da'ay halkaasi oo khasaare isugu jira naf iyo maal ahba geystay, iyagoona iska wareystay xaaladda cudurka COVID-19 oo xilligan soomaaliya kusii badanaya. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV.